maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeenni hawargeysyadu ugu caansan ciwaanada ee sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa kulanka tirsan EPL isniintii la ciyaaray, waxaana dabcan u suuragashay kooxda Leicester City wadada guulaha inay kusoo laabtaan kadib markay 4-0 kaga badeen Aston Villa. Ciyaar dabcan ciwaanada u qaatay Jimmy Vardy oo 2 jeer shabaqa gaaray. Jimmy Vardy waxa uu suuragashay abaarta goolash inuu soo ildeeyo, waxaana u suuragashay tan iyo 11-aad ka December 2019 xiddigan shabaqa inuu gaaro. Sidoo kalena haatan gool ilaantii EPL 19 gool ayuu ku hoggaaminayaa maadaama in muddo saaxada laga waayay. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Harvey Barnes isagana 2 jeer shabaqa ayuu gaaray. Tababaraha kooxda Leicester, ninka lagu magacaabo Brendan Rodgers, wuxuu ku farxay kooxdiisa guusha ee gaartay maadaama haatan culays iska dajiyeen. Leicester waxa uu suuragashay dabcan 5 dhibcood ka fogaadeen kooxda Chelsea oo booska 4-aad ku jirto, halka Man United ay ka fogaadeen sida haatan diiwaanka 8 dhibcood maadaama United booska 5-aad ay ku jiraan. Macallin Brendan Rodgers wuxuu kalsooni ku qabaa kooxdiisa Leicester inay ku dhameysan karto foorka maadaama Premier League haatan 9 kulan harsan yihiin. Sidoo kale kooxda Leicester City waxay kaga dhigantay haatan 8 kulan ee ugu dambeysa Premier League in dabcan loo diiwaan geliyo guushoodii 2-aad. Kooxdana waxaa laga rabaa inay ka baxaan xaaladda hurdada ah ama qarawga ay ku jireen haddii ay doonayaan top 4 inay ku dhameystaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino BBC da beejkeeda gaarka ah ciwaanada xanta ay daabaceyso qodobka kooxda, haddii aan fiirino kooxda Manchester United ayaa qaadanayso kadib markii la ogaaday United inay qorsheynayso 100 milyan oo pound inay kusoo qaadato labada wiil ee caanka ah magaalada Birmingham. Waxay kala yihiin Jack Grealish 48 jir oo u ciyaara kooxda Aston Villa iyo wiilka 16 jirka lagu magacaabo Jude Bellingham kaasi u ciyaara kooxda Birmingham City sida star ay soo daabacday. Sidoo kale kooxda Manchester United waxay qorsheynaysaa wiilkeeda Ingiriiska 27 jirka Jesse Lingard inay iska iibiyaan xagaaga nagu soo fool leh sida Goal.com ay ogaatay. Sidoo kale sheekooyinka mustaqbalka ciyaartoyda waxaa ka mid ah Rugcada William oo 31 jir, wuxuu ka dhawaajiyay inuusan ogeyn mustaqbalkiisa ciyaarta halka uu noqon doono maadaama qandaraaska Chelsea gabagaba uu ku dhow yahay. Sidoo kale heshiiska cusub ee Blues sax ah gabi ahaanba uu fashilmay sida Evening Standard ee soo daabacday. Sidoo kale William marwada u dhaxday lagu magacaabo Finesse Martinez waxay ka dhawaajisay inuu isaga tagi doono kooxda Chelsea, wuxuuna soo ilan doonaa 7 sano ka tirsanaa kooxda Blues sida The Mirror ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kooxda Man United waxaa ka mid ah kooxdan hoggaanka waxay u qabatay loolanka lagu jiray ciyaareen khadka dhex kaga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach iyo xulka Switzerland ninka lagu magacaabo Dennis Zakaria oo 23 jir sida star ee soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Man City waxay kalsooni xoogan ku qabtaa weeraryahankeeda Argentinaska Sergio Kun Aguero oo 31 jir, kooxdan la sii joogi doono inkastoo dabcan Brian ay soo baxeen walaac ku aadan Kun Aguero kooxdan isaga tagi doono maadaama labada season soo socota UEFA Champions League ama tartamada Europe aysan ciyaari doonin sida Even Standard ee soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Barcelona waxay doonaysaa goolhayaha Jarmalka Marc Andre ter Stegen oo 27 jir gacantooda inuusan ka baxsan kadib markii ogaadeen kooxda Chelsea inay u ballan qaaday goolhayahan mushaar waali ah sida dabcan ay soo daabacday Sport. Goolhayaha ter Stegen ma uusan u saxiin contract cusub kooxda Barcelona. Dhinaca kale feerahanka caanka ee miisaanka culus ku guuleystay ayaa lagu magacaabay Floyd Mayweather Jr, waxaa laga soo xigtay inuu doonayo iibsashada kooxda Newcastle United sida Newcastle Chronicle ee soo daabacday. Sidoo kale waxaa la sheegay kooxda Inter Milan inay doonayso ciyaaryahanka Bosniyaanka lagu magacaabo Smir Begovic, goolhayahaas 27 jirka haatan wuxuu amaah kula joogaa AC Milan, waxaa milkiyadiisa kale kooxda Bournemouth, balse Inter Milan waxay rabtaa markuu xil ciyaareedkan soo ilaado Begovic inay soo qaataan goolhayaha labaad u noqdo Samir Handanovic sida ay soo daabacday La Republica iyo Sembri Inter. Sidoo kale sheekooyinka jiraan waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid waxay weyn doontaa goolhayaha lagu magacaabo Thibaut Courtois 27 jirkan, waxaa la sheegay dhaawac inuu qabo, waxaana shaki weyn la gelinaa labada kulan ee ku soo fool Madrid inuu seegi doono. Weliba waxaa ugu daran todobaadka dambe kulanka Champions League ee la ciyaar doono lugtiisa labaad wareega 16-aad kooxda Man City sida ESPN ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka xisaab badan waxaa ka mid ah kooxda Arsenal waxay kalsooni ku qabtaa inay heli karto Levin Kurzawa 27 jirkan Faransiiska markuu xil ciyaareedkan soo ilaado si bilaash ay ku qaadan doonaa sida France Football iyo Sport Witness ay soo daabaceen. Dhinaca kale ciyaaryahanka Jarmalka 26 jirka Emre Can oo haatan waqti fiican la qaadanaya Borussia Dortmund wuxuu ka dhawaajiyay inuu iska diiday bisha Janaayo kooxda Manchester United sababta u diidan ee tahay daacadnimada iyo jacaylka u qaba kooxda Liverpool maadaama Liverpool hore waqti fiican ugu soo qaatay sida Daily Mail ee soo daabacday. Chan wuxuu leeyahay marka lacagta waxaa igala qiimo badan sharafka iyo sumcadda Liverpool aan ku leeyahay agteeda. Dhinaca kale weeraryahan kooxda Manchester United Anthony Martial oo 24 jir wuxuu ka dhawaajiyay diirada inuu saaray sidii kooxdiisa Man United kaga caawin lahaa season inta ka harsan u soo bixitaanka UEFA Champions League kadibna kalsooni fiican ku qabay inuu qayb ka noqon doono ciyaartooda tababar diidan Deschamps wuxuu doono tartanka Euro 2020 xagaaga nagu soo fool leh sida RMC Sport ee soo daabacday. Dhinaca kale weeraryahan kooxda Leicester City Jimmy Vardy wuxuu ka dhawaajiyay diyaar inuu ku soo laabashada xulka Ingiriiska maadaama 3 jirkan uu ogyahay xulka Ingiriiska inay ka dhaawacan yihiin Marcus Rashford iyo Harry Kane, wuxuu diyaar u yahay caawinta xulka 3 libaax si uu kala qayb qaato tartanka Euro 2020 waa haddii macallin Gareth Southgate uu wacayo sida ESPN ee soo daabacday. Ugu dambeyntii weeraryahanka Jarmalka Timo Werner oo u ciyaara kooxda RB Leipzig wuxuu sheegay go'aan inuu qaadan doono todobaadyada nagu soo fool leh
wuxuuna kala dooran doonaa dalabyada u soo direen kooxaha Liverpool, Man City, Man United si xagaaga nagu soo fal Premier League kaga howlgalo. Warbixintan Daily Mail ayaa soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, ciwaanada ka jira jaraa'idka Talyaaniga maanta waxay ka sameeyeen kadib markii dowladda Talyaaniga ku dhawaaqday gabi ahaanba in la joojiyo howlaha sportiska qaybihiisa kala duwan. Kubadda cagta kaliya maan sports kasta oo gudaha Talyaaniga laga ciyaaro gabi ahaanba waa la kansalay. Sidoo kale tan laiskuma soo laaban doono ilaa laga gaaray 3 April. Wax sports activity gudaha Talyaaniga kama jiri doono, sida uu shaaca ka qaaday ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte oo sheegay dabcan xaaladda Talyaaniga meeshii ugu xumayd inay taagan tahay. Sidoo kale guddiga fulinta olombikada Talyaaniga iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta Talyaaniga iyo guddoonka laga kaalsheen dhammaantood waxay qaateen amarkii ama go'aankii kasoo baxay ra-iisul wasaaraha gudaha Talyaaniga. Wadayaasha qiimaha badan, xaaladda Talyaaniga faraha ayaa ka baxday sababtoo ilaa iminku xaalad diiwaan geliyay 9,000 oo kiis oo kala duwan coronavirus ayaa la diiwaan geliyay. Weliba 24 saac ugu dambeysa 1,500 qofood ayaa ku dhacay coronaviruska, haatanna 450 qofood oo ka badan ay u dhinteen coronaviruska. Sidaa darteed ra-iisul wasaaraha Talyaaniga wuxuu leeyahay xaaladda waa mid faraha ka baxday, cid bannaan ku soo bixi karta ma jirto. Sidoo kale takaliya waxaa la ogolaaday kooxaha Talyaaniga ee tartamada Yurub ciyaarayaan inay safri karaan, waa gaar ahaan kooxaha UEFA Europa League iyo UEFA Champions League ciyaarayaan. Talyaaniga waxay ku jiraan xaaladdii ugu xumayd. Daba jaraa'idka Talyaaniga waxay leeyihiin kubadda cagta waa lagu kala tagay ama sports dam ma jiri doono, qof walbana gurigiisa joogi doona. Kulankii ugu dambeeyay xalan waxaa ciyaartay kooxda Sassuolo oo 3 gool ibar kaga balse Brescia, kulankaasaan ugu dambeeyay laga kaalshi oo 3 April ayaa la isku soo laaban doonaa. Sidoo kale aan sii wadna sheekooyinka la gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa ka mid ah daawadayaasha qiimaha badan in kooxda FC Bayern Munchen dhigeeda Inter Milan ay ka iibsan doonto ciyaaryahan Evan Perisic, waxayna ku wareejin doonaa 18 milyan euro, maadaama haatan Croatian-kan ama uu kula jiro kooxda FC Bayern Munchen. Sidoo kale Talyaaniga waxay ka hadlayaan dabcan kulanka caawa Atlanta ciyaari doonta UEFA Champions League oo dabcan safar ay u yihiin kooxda Valencia ayagoo lugta koowaad 4-0 ay ku badiyaan. Macalin Gasperini wuxuu leeyahay taariikhda Atlanta wax weyn ayaa ka bedeli karnaa kooxdan 112 sano ay jirto. Caawa ugu muhiimsan ayuu ka dhawaajiyay taariikhdeeda, waanan iska ilownaa dabcanana kulankii hore 4 gool ku soo badinay. Macalinkan wuxuu kalsooni ku qabaa inay farxad gelin karaan reer Talyaani oo ay gaari karaan quarter finalka. Dhinaca kale, majalada caanka Tutto Sportivo waxay leeyihiin Paulo Dybala wuxuu noqday mucjiso Juventus marnaba aysan ka maarmin. Kani waxay leeyihiin waa midka ugu muhiimsan kooxda Mauricio Sarri. Sidoo kalena waxay doraan Antonio Conte kooxdiisa Inter Milan. Waxay leeyihiin Antonio Conte wuxuu garan la'yahay Christian Eriksen sida uu kaga faa'iidaysan lahay. Ciyaaryahankan Daanishka bishii Janaayo ku soo biiray Inter Milan weli, laakiin Antonio Conte ma uusan aaminin oo kulamada muhiimka shaxda koowaad laguma soo bilaabo. Inta badan waxaa dhacda beddel in lagu keeno. Waxaan la xasuustaa dabcan kulankii Milan derby, kulankii Lazio ay la ciyaareen, iyo sidoo kale kulankii ugu dambeeyay Juventus. Dhammaantoodba Christian Eriksen beddel ayuu ku soo galay. Marka Tutti Sportivo waxay leeyihiin Conte wuxuu u soo iibsaday Eriksen haddii uusan ka faa'iidaysan karin. Daawadayaasha qiimaha badan, war xasaasi ka soo baxay xarunta UEFA ayaa Talyaaniga soo xiganaya kadib markii xiriir kubadda cagta Yurub laga soo xigtay inay ka fikirayaan dabcan joojinta dhammaan kubadda cagta Yurub laga dheer ama tartamada Yurub, gaar ahaan waxaa laga hadlayaa UEFA Champions League, UEFA Europa League competition-ka xiriir kubadda cagta Yurub maamulan waxay go'aan ku gaari doonaan in la joojin doono waa markii la ciyaaro kulamada haatan dhiman. Tusaale ahaan kale, UEFA Champions League wareegiisa 16-aad lugta labaad natiijooyinka markii ay soo baxaan, iyo sidoo kale UEFA Europa League wareegga 16-aad labada lug markii la ciyaaro kadib wareegyada xiga go'aan laga gaari doona lama ciyaari doona waa la joojin doonaa ilaa waqti dambe isku soo laaban doona oo xaalada caadi ku soo laabanay sababtoo walaac xoogan ay qabaan UEFA. Waxaana dabcan laga deerinayaa sida coronavirus-ka Yurub ugu faafayo, sidaa darteed UEFA maanta waxay qaadan doonaan shir degdeg ah oo ay go'aan kaga soo saari doonaan joojinta Champions League, Europa League, laakiin waxaa la joojin doonaa haata markii la dhameeyo wareegyada la taagan yahay. Tusaale ahaan kale, markii quarter finalka loo gudbo waa la joojinaa, Europa League-na sidoo kale markii quarter finalka loo gudbo asigana waa la joojin doonaa. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain, ciwaanada ka jira kooxda Real Madrid ma shaqada ku soo korortay ay warbaahinta Spain ka hadlayaan, maadaama goolhaya Courtois dhaawac uu soo gaaray. Waxaana haatan cabsi laga qabaa labada kulan ee kooxdan ku soo foolay ama 2 toddobaad garoomeed inuu ka maqnaado Courtois. La sheegay dhanka qabsankii gumaarka dhibaato inay ka soo gaartay, laakiin qaliin uma baahan doono. Zinedine Zidane kooxdiisa Bayern xaalka ku xumaay, haatan way kaga sii dari doontaa. Dhinaca kale, markii aan fiirino majalada Marca, waxay leeyihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Jovic waxaa doonaysa kooxda Napoli oo rabta xagaaga nagu soo foolay qiimo jaban inay kooxda Real Madrid kaga iibsadaan, maadaama ciyaaryahankan uu ku fashilmay gabi ahaanba la qabsii garoonka Santiago Bernabeu. Sidoo kale, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxaa la sheegay inay la xiriireen ciyaaryahan Nemanja Matic, waxay rabaan xagaaga nagu soo foolay si bilaash inay ku qaataan, si shabakada AS ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, majalada Marca waxay sheegtay in guddoonka La Liga Spain dhawaan fariisan doonaan, waxayna u badan tahay dabcan La Liga Spain in la ciyaari doono taageero la'aan oo gabi ahaanba la joojin doono taageerayaasha garoomada iman doonaan. Horyaalka lama hakin doono, laakiin tilaabada koowaad haatan guddoonka La Liga Spain ay qaadan doonaan waxay noqon doontaa in taageero la'aan la ciyaari doono kulamada La Liga Spain toddobaadyada nagu soo foolay, inkastoo weli go'aankan isla qaadanay. Dhinaca kale, Mundo Deportivo markaan fiirin ayagana waxay qodob ka soo qaatay madaxweynaha kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Jose Mari Bartomeu, wuxuu leeyahay dabcan horyaalka waxaa ka muhiimsan caafimaadka, ee sida darteed wuxuu leeyahay shir degdeg ha la qabto si dabcan loo hubiyo in coronaviruska gudaha Spain uusan ku ballaaran. Ciyaaryahan Anton Griezmann asigana xaalka ku xun. Mundo Deportivo waxay leeyihiin sistemka ama hanaanka tababarkii Kessié uu la qabsan lahaa Franciscan, maadaama 8 kulan ugu dambeeyay La Liga Spain 2 gool oo kaliya u dhalshay. Marka waxay leeyihiin
Anton Griezmann lama jaan qaadi kara hanaanka tababarka ee City. Daawadayaasha qiimaha badan barnaamijkeena waxa ku soo gabagabeynaynaa in caawa la ciyaar doono UEFA Champions League laba kulan. Kulamadaas waxay soo gali doonaan 17 habeenimo xilliga geeska Afrika. Kooxda RB Leipzig oo Jarmal waxay soo dhawayn doontaa naadiga Tottenham Hotspur Ingiriis ah. Lukti kooxdu waxay hal gool iyo barko baysay kooxda RB Leipzig oo gudaha Ingiriiska lagu ciyaaray, halka Valencia caawa soo dhawayn doonta kooxda Atlanta. Lukti horan waxa 4 gool iyo halku baysay kooxda Atlanta, waxayna ku qasbayeen kooxda Valencia mucjiso inay sameeyaan si ay dabcan ugu soo gudbaan quarter finalka. Daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena wargeysiiro ugu caansan ciwaanada ay sameeyeen sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports kintaasan ku soo idlinaynaa. Fadlan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment ka umarno. Asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.